بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي قوة عبد محمد مهد شاكر مقالة فرنكا فود دالكا جرمالكا وها حرونتي سويتهاي أروركا سحافين تهى الصوماليشة دوجة جورناليست تلفشن كرايس تي في ايا أسور تقشي إن ورايس اللي يشو قدوميها أروركاسي ودوان لأساسي وليرادو زكريا شيخ محمد جيلاني

sidaa daraadeed mudan anugu halkan ku noolaa inta aan ku noolaa de maalin kasta warayaal iyo farsamo yaqaano camara maano iyo rag wadankii aan isku naqaanay iyo kuwa aan isu soo helnayba ayuun baan intaa ku kulmeynay raggii goboladay lix iyo tobanka gobolee wadankan germalk ay kala deganayeen deedna anigiio rag badan oo kale oo waxgarada oo saxaafaddiia ayaa waxaan handisnay waar bal de weynu kala daadsanahay ba ata soo uruursano ujeedada ururku inaynu saxaafada soo uruurino tirakoobno dabadeedna inagu aynu marka hore unity samayno midowno oo aynu ku midowno magaca nu ma garanaysaa anint samaysano an bulshaden markaa waxku qaban karno ay ujeea yaa wax walbuu la samaynayo caqabad iyo looma dhammo ayay leeyihiin sida soomaalida kocaan tahay waayihii dambe marka wax caqabad o idinla soo gudboonaada

ay ururka ku midaysan yihiin oo wax dhici kara inaan mxuaha weli la wada gaarin lakiin inta maqnayna waxay ku maqantah ogaan la-aan iyo kala fogaan iyo dadkio kale dheer lakiin inshaa waan rajeynaya maalinba halka la jooga guuln alka mann taagin ay guul tahay waayahay gudoomiye waxaa rabaa inaan ku weydiiyo waxaa jira wax walba qorsho ayay leeyihiin qorshaha aad ka damacsantihiin ururkan iyo sida uu rabtiin ina wax u socdaan walaal aad baad umaadsan tahay maad shaakir qorshaha ugu weyn aanu ka damacsannahay ururkan waxaeye koruqaadista iyo kobcinta aqoonta saxaafada guud ahaan soomaaliya oo dhan markaad egto wanula kacaangu buru la kacanay dadkeenu way la kacaameen saxaafad qeyb bay ka ahayd waxa loo baahan yahay in dhismaha dowladnimada iyo hadba dadku aqoontooda halka joogta ay isla socoto axaafaduna

وحقبت كيس الدحاضو حنا ورانا كراوح ها إن الشرويني هي هجان كلو طرطان وانا ها قدامي هي إن إيه هجان كي كلا إن هالكام كران سالو طرطاي إن تحسينه وحيد كل كلا إن انو غضبادى دستور كا

wax weeye caqabado badan ba halkan ka jira soomaalida gudaheeda way dadaalayaan soomaalida jermalku marka la eego dhalinyar bay wa badan yihiin laakin waxaa jira caqabado ah

hormuud e d s l balas waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xidhnaato internet leh xawaaro dheereeya afar iyo labaatanka saac ku darso e d s l balas wuxuu ku siinayaa layndlaine aad kula xidhiiri karto asxaabtaada qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga kaas oo ay la socoto daqiiqado firi ah xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobailka waa qaar ka mid a faa'iidooyinka adeegga internet-ka hormuud ee e d sl balaas guriga xafiiska ama xarunta shirkaddaada isticmaal e d sl balaas oo ku xidnow dunida